qofka markuu yiraahdo kow halay taageero waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweynaan rabaa, wuxuu leeyahay ka bilaabaya waxaan ku shaqeynayaa rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, ilaahay fashilkiisa waa bilaabaya iyo foolxumadiisa waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya, marka la doorto kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa ilaahay magaciisa, waxaan ku dhaartay inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shaqsi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii ilaahayna waajibi, tii shacabkana waajibi, qofkaas meel xunu ku dambeynaya. Marka liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo, rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay. Waay qofku wuxuu ku nool yahay cunto ma ah, qofku wuxuu ku nool yahay rajo. Rajadaas yaa ka dhabeynaya marka, rajadooda waxaa ka dhabeynaya tiim oo laga rabo ninkaas dhaartay inuu keeno tiim fiican marka, oo fakarkaas aaminsan in la badbaadiyo qarankan. That's why aniga aan u sameeyey xukuumaddii Tayo oo ay ahayd runtii xukuumad Soomaaliya soo marta dadka ugu fiican ahayeen, maxaa yeelay habkaasaan ku shaqeynay. Dhaqanka Soomaaliya Afrikaana waxay tahay ninka madaxda ah wuxuu raadiyaa yaa waxaaga ka qaadan kartaa, waxay dhahaan ushaad waxaa loo dhiibtaa qofa ka qaadato. Waa maama xun, waay waa maama aad u xun. Waxaa lagu ablaahi gareeyay marka sistemkii dowladnimada. Marka waxay ku dambeynaysaa fashil marka, maxaa yeelay wax isdhaama ma leh. Waxa loo shaqeeyana shacab maaha. Haddii mar noqoto qof liita raadi, uma shaqaysid shacab iyo dad, uma shaqaysid marka. Soomaali haddaan nahay 25 sano waxaan ka shaqeynaynay wax dib noo dhigay, yaan ka shaqeynaynay. Waa inaan ka shaqeyno maanta wixii ka bilowda iyo berri wixii ka bilowda, inaan ka shaqeyno qarannimo wax la yiraahdo. Soomaali qaran ha ka hoos marina. Haddaa qaran ka hoos marto, ummad kala ku talinaysa. Waxaad maqlaysaa maalin walba dalkeena waa la qaatay, waana loo taliyaa. Ninkaas saas leh qabiilku jecel yahay, ninka leh waana loo taliyaa. Markaa qalbigiisa dhex gashid, waa nin qabiil jecel. Oo maxaa lagu talin waayay qabiil aba tahay? Qarnimo haddaad aado lagu talin maayo, maxaa yeelay Soomaali hadday mid noqoto cid uu imaan kartaa ma jirto. Laakiin runta markaan idin sheego, haddii mar la helo hoggaan fiican, dadkii waxaan hubaa inay dib u soo noqonayaan, oo dadkii ay yihiin dhalinyaro halkan fadhiya oo wax bartay inay kulli dib u soo noqonayaan, dalkii wax ka dhisayaan. Laakiin dee ninkii u yeeri lahaa dhalinyaradii oo ka faa'iideysan lahaa, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan oo aad keentaan. Waxa wanaagsan raqiis ma aha, waxa wanaagsan qiimey leeyihiin.